gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka garoowe ayaa kala kulmay dhacdooyin lama filaan ah magaalada badhan ee bariga gobolka Senegal isagoo halkaasi ka abaabulayay si uu uga qayb qaato qalalaasaha mudooyinkii ugu dambeeyay ka socday magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool waxana banaan baxyo iyo sida oo kale diidma qayxan ay kala hortageen isaga iyo kolonyo gaadiid oo uu hoggaaminayay warbixinteenana ayaynu ku soo koobi doonaa wixii ka raacay gudoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Garoowe Cabdirashiid Yuusuf magaalada Baran ee bariga gobolka Senegal maamul goboleedka xaruntiisu ay tahay Garoowe ayaa waxa uu mudooyinkii ugu dambeeyay dabka ku shidaayay xiisada ka taagan magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool waxana uu abaabul xoogan kaga jiray deegaanno kala duwan oo uu ka mid yahay bariga gobolka Senegal halkaas iyo ugu dambeyntii loo soo diray gudoomiyaha baarlamaanka oo ka mid ah dadka shaqo tagay ee deegaankaasi ka soo jeeday hase yeeshee warbaahinta xogogaal ayaa waxa ay ogaatay inuu kala kulmay dhacdooyin aanu ka filayn dadka deegaanka ayaana waxa ay kala hortageen banaanbaxyo iyo sida oo kale diidmo qayxan oo ay kaga soo horjeedaan inuu deegaankooda yimaado dhacdadani waxa ka horreysay magaalada Dhahar oo laga diiday diiwaangelinta maamul goboleedka Puntland Soomaaliya uu ka waday deegaamadaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo sida oo kale waftigii uu hoggaaminayay ayaa ila wareediyay xogogaal inoo xaqiijiyay inuu magaaladaasi iskaga anbaxay oo iminka joogo deegaamo hoos yimaada waxana uu ka abaabulayay ciidamo loo diro magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool halkaasii oo ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ay dabka ku sii shidayso maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland arintani ayaa waxay muujinaysaa isku duubnida iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo inaan sida oo kale loo kala qaybin karin deegaan deegaan waana talaabo kale oo ay Jamhuuriyadda Soomaaliland hore u qaaday iyadoo mudooyinkii ugu dambeeyay ay xiisad ka aloosnayd gobolada bariga Soomaaliland gaar ahaan Sool ayaa waxa muuqanaysa inay dadku isku duuban yihiin oo meel uga soo wada jeesteen cid kasta oo duulaanku ahayd nabadgelyadooda iyo wadajirkooda waxana maamul goboleedka Puntland Soomaaliya uga suurtageli weyday bariga Soomaaliland halkaasi oo ay iskaga huleeleen sida ila wareediyada xogogaalka ah inoo xaqiijiyeen waftigii loo soo diray ee loogu talagalay inay ka soo fuliyaan arrimo ka dhan ah nabadgelyada wararku waxay intaas ku darayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku sugnaa bariga gobolka Senegal inay halkaas ku ruqansadeen ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed